qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka hawlgali jiray dhismaha cusub ee degmada magaalada Berbera ay ka wado shirkadda DB Well ayaa maanta shaqo joojin sameeyay kadib markii ay sheegeen in lacagihii yoomiyaha ahaa iyo weliba qaybo ay sheegeen in mushaharad lagu siin jiray in ay dhexda u galeen shirkado iyaga heshiis gooni la galay. Shaqaalahani muruqmaalka ah ayaa sheegay inaanay ayagu si toos ah ugu shaqeyn jirin shirkadda DB Well ama shirkadda ay qandaraaska siisay balse ay u dhaxeeyeen qaar ka mid ah shirkadaha dhismayaasha ee magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inaanay shaqaalahani wax xuquuq ah iyo daryeel shaqo aanay ku qabin shaqada ay ka hayeen dhismaha degmada magaalada Berbera, sidaasina ay shaqadii ku joojiyeen. Waxaanu ka cabanaynaa maanta, waxaanu shaqaalihii dhisaayay degmada cusub ee ay ballan qaaday DD Well. Marka u horeysa waxaanu ka cabanaynaa yoomka iyagii aan ku shaqaynaynay oo laga dhigay siirooga hoose. Waxa kale aanu ka cabanaynaa shaqaale maalin walba la noo soo rarayo oo kuuligii leh oo nishaarkii leh oo birolaabkii leh oo dadkii muwaadiniinta ahaana ay ku camal leeyihiin gobolka. Waxa kale aanu ka cabanaynaa laba shirkadood oo na qandaraasay oo sida muqaawilka loo qaato intay heshiis soo galeen shirkadii degmada dhisaysay na qandaraasay feedha iyagiina maalinba xabad cunaya. Waxaanu madaxweynaha qaranka u sheegaynaa oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha aan u sheegaynaa in la noo sheegay oo heshiiskii ay la galeen aanu isaga oo cad la noo sheegay waa $30 yoom kaga hooseeya ninka guuliga. Haa, annaguna waxaanu qaadanaa 75,000 oo shilinka Soomaaliland meel aanu harsanaa ma jirto. Markaanu soo rawaxno waxa la noo saaraa hafiga. Imise saacadood baa shaqaysaa? 8 saacadood waxaanu qaadanaa 75,000. Dadka ajaanibka ah ee meesha nagala shaqaynaya waxay leeyihiin xuquuqdii, anagu mali. Waxay leeyihiin qolkii ay ku cunteynayaan ku nasanayaan, anagu mali. Waxay leeyihiin caafimaadkii, anagu mali. Waxa ay leeyihiin bas ay ku rawaxaan oo ay soo qaado oo sii qaado, anagu mali. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa adigii ka ballan qaaday, waa adigii ka hadlay inaan qof muqaawili shaqada muwaadinku qaban karo inaanu qaban karin. Maantana taasaan la haysata. Waxaanu madaxweyne kuu sheegaynaa in muddo 4 bilood baan ku shaqaynaynaa halka madaxda gobolka meel kasta ay tahay xafiisyada dowladda cid kasta arrinkeega waanu kula hadlay cid weyn laga horqaadi weyn meel walba waraaqo waxaanu dhignay oga waxaanu kuu sheegaynaa maanta waa kama dambaystii intaasoo shaqaale ah xaqoodii baa maqan inay wax kasta sameeyaan way yeeli karaan. Ay ka cabanayaan laba shirkadood oo muqaawil aan Soomaaliland sharciga dastuurka u yaala aanu dhigayn. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, haddii labada muwaadin mushaharka yaray qaadanayaan la isku qabsanayo, dee way taas way ay sharci noqonayso. Taa sharci baan ka dhigaynaa. Waxaanu cabanay maamulka oo dhan waraaqaanu gaarsiinay mid kastaaba hoos dustbin ku dhigay iyo qaar yidhi awood ba uma lihiin inaan wax qaban. Waxaanu ka cabanaynaa labada shirkadood inay weliba ku hanjabeen inaanay cidna waxba ka qaad karin ee idinku iska xiqaysaan. Markii aan ka cabanay waxa ka cabatay waxa ka cabatay kala waxaan kaga cabanay waxa dhexda loo galay waxyaabihii loogu tagay shaqaalaha oo ay ka mid yihiin hoygii uu ka mid yahay salarigii uu ka mid yahay transportation uu ka mid tahay cuntadii. Waxa shaqaaluhu 5 bilood ay u soo adkaysanayeen taasina waxay ahayd nin kasta been loo soo sheego la yidhi shaqal cusub baad shaqaynaysaa dakada ka shaqaynaysaa lacag fiican baad shaqaynaysaa. 6 saacadoodna waa lagu shaqeeyay. Waxaana diilka aan ogaanay markaan weydiinay madaxda shafa ee shirkadda ah in qandaraaska la siiyey in ay $30 ku bixiso yoomki. Waana kuuriga weliba farsamayaqaaninta aan lagu darin. Waxaa jirta in shaqaalaha qaar markii ay dhaawacmeen la yidhi order iska tago idigista weeye. Waxaa jirta shaqaalaha qaar iminka iska shaqeynayo oo lacagtoodii qaadan. Waxaa jirta shaqaalaha qaar lacagtoodii aan loo soo dirin 8 laga dabayay gaari gaari aan jirin laga qaaday. Waa maamulkii gobolka hadduu waxba idin qabayn go'aankiina ugu dambeeyay maxay go'aankii ugu dambeeyay waxa weeyaan waxa aanu doonaynaa in si dhaqsa ah cidda kula cidda madaxweyne adigu aad u siinaysa awoodda sharciga u leh inay wax ka qabato. Haddii kale haddaan sharci jirin dee nin kasta uu ku soo talabsan doono sharciga. Arrintaasi oo aan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil oo xafiiskiisa ku booqday ayaa waxa uu sheegay in cabashooyinkani soo gaareen isla markaana wasaaraddu iminka si dhaqso ah uga hawlgali doonto. Waa noo imaateen cabashada xafiiska way keeneen anaguna waan ka dhageysanay
waxaan waan isla qaadanay arintooda horena waa noogu jirnay oo shirar baa nooga socday shirkadaha yaryar ee muqaawilka ah ee ka cabanayaan iyo xafiiska wasaaradda iyo ururada shaqaalaha intaaba shirarba uga socday iminkana waxaan u ballansanahay goor dhow inaanu shirka wada galno kolle arrintani maaha arrin cusub maaha waa arrin waqtigii ah ugu horreysay ee nagu soo baxday in shirkada private sector ahayd ay shaqaalaysiinta ka shaqaynayaan wasaaradahana baan go'aanka shirkadahan in cid maamulka gobolka ahi ay gacan ku leedahay oo aydinkeeda dhaafayaan isku xidhayaan arugu taa ma cadayn karo laakiin kolle awooda way jireen arrinta cabashooyinka la xidhiidha shaqaalaha muruqmaalka ee dhismayaasha ka shaqeeya ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba soo noqnoqonayay iyadoo ilaa iminka wax xal waara ah ama natiijo aan laga gaarin cabashooyinkaasi soo noqnoqonaya. Mubaarak Nirigistaar TV, Berbera.